dadkiina meesha taagan fadlan naga taga halkaas taga wiilkaas yar oo fanaanad diiwaan isyaar ku qoran tahay half jacket koota ha loo tago waa qofka boona haystaya qofkaana boona haysanin wuxuu tagayaa meeshaas ayuu tagayaa birta hoosteeda uu tagayaa annaga ayaa idin imaanayna kadibna waxaan sameynaynaa fayla idin gelinayna The daily arrival is between 300 to 400. Aniga waxaan imiday shalayto waxaan ka imid xamar habadi iyo wixii oo adkayso weynay owladeedu waxna way jiraan waxna way iga dhinteen waxna waatana xaba waa hoobi waxa saa u gal lugta lugtu way jaban tahay marka saasan ku nimid inta The three camps in and around Dadaab, Ifo, Dagahle, Hagadera, were meant for 90,000 people initially when they were constructed early 1990. That is during the first influx of Somali refugees from Somalia. The camps have been now all there for the last 20 years. We're talking of over 300,000 now people living in these three camps. Most of the new arrivals include children. You'll find unaccompanied minors. Persons with disabilities. Anaga waxa jagna maalin dur ay dad soo ceeytay oo ilmaha anaka wad fadhina saan u qadeen anna ilmaha caruurta aabood awooda joogna. Oo bambku nuu soo dhacay asaba wax ugu dhac meeshan qorta markii naf naf lama gaarin bambka saa ka qarxi maartay oo ka haaran aan luqiga ga dhac. La qof ma aheen waxaan aan qaadin oo meel la jabsaday iyo lagu nafsaday oo markii waxaan dambana waa la helay. Waxay ku tashteen oo ay gaareen ambaheeda todoba saaxiibna ma gaari la saaraa ismaay sagaal saac maalinnimo la ugu waxa ku qabtay marka inta xarakaga xireen caadi ugu weyn way kala jeeyeen maqaarka inta marka la jaray inta arrinta tagay ala saaqo fari talmay ma lahayd dib u arrinta la soo keenay marka taas la soo keenay some are even traumatized because their family members have all been killed muddo adiga laba bilood saddex bilood camal inta jooga maraan ka soo qaxay dagaal dhibaato rafaad qaxaad jira dhacay waan soo baxay ilmahayga inta iga soo horreeyay aabbahooda haysta waa imaaday anigoo iday ma joogto idhi matay aabbahay muqdisho jira hadaa ogaa noololii geeri kuma ogi inta ahlii ma jooga arqabii ma joogto wax wacaya ma joogaan xaaladaydu markaan ka shakeynay waa oynaya hadda gabar muslima asaaka isoo siisa hadda gashana wax ma haysta guri ma lihi wax ma haysta kaar umsa qaataa kaar wax kale ma lihi